guddoomiyaha kambeynka gobolka maroodo jeex xisbiga talada dalka ayaa kulmiya xildhibaan Kijande ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka maroodo jeex bilmaalinta beri ay isugu soo baxaan sida ay ugu codeyn lahayeen xisbiga kulmiya islamarkaasina codkooda u shadin lahaayeen murashaxiinta xisbigaasi isagoo arrimahaasi kaadi hadalis waxaa ka mid ahaa saaka oo bishu ay tahay 12 maalin axada waxaan idinku yeedhay inaan fariintii ugu dambeysay taageereyaasha kulmiye aan u gudbiyo saaka sidaa ogtihiin ama sidaynu wada ognahay berito waxaa loo dareerayaa doorashadii aynu inta badan u soo alimintaynaynay ama aynu soo digiya damlahayn maxaan qurahay soo baxayaasha faraha badan la aynu samaynaynay waa maalintay u soo soconay walaalayaal dooni mayno food quri inuu naga khasaaro ama inaga habsaamo dooni mayno waxaan taageerayaasha kulmiye ka codsanayaa inay berito salaada hore ay kuyuyada qof walba meesha uu ka footeynayay inuu tago oo uu maxaan ku lahay kuyuga uu galo oo ka soo horreeyo cid walba halka waxaa laga yaabaa inay kuyuyadu dheeraadaan u sabra u dulqaata qof walba dalaayaddiisa iyo haddii libada ka leeyahay iyo caagad biyo yar ha soo qaato si kuyuga si aanu uga bixbixin oo aanu kuyuga ugu sii dhaadhe ugu dheeraan waxaan ka codsanayaa inay kuyuga nabadgelyadiisa ama bowling postkaba ama bowling stationkaba inay had iyo jeer nabadgelyadooda la ilaaliyo qaar inaga soo horjeeda ayaa laga yaabaa inay sameeyaan isku dayaan inay sameeyaan inuu xidhmo bowling postkaasi marka la arka dadka kulmiye ee ka footeynaya inay badanyahin way dhici kartaa wax dhici kara weeye marka had iyo jeer nabadgelyada iyo asluub u footeynta goobta waxaan taageerayaasha kulmiye ka codsanayaa inay aada iyo aada u ilaaliyaan mar labaad sidii maalintii dhaweyd aynu soo baxnay oo la mid a oo ka sii daran oo ka sii awood weyn ayaynu doonaynaa oo mugle inaa u soo baxdaan intaasaan kusoo koobayaa wasalaamu calaykum aada iyo aada ayaan idinka mahad celinayaa sida maxaan ku lahay taageerada mugale iyo miisaan kale ee a musharaxa madaxweynaha muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa aa u muujiseen walaalayaal mar kaste anigoo afkooda ku hadlaya aada iyo aada bay idinka mahad celinayaan sidaa taageerada u muujiseen wasalaamu calaykum dubna waynu isku arki doonaa waxaan rajaynayaa waqtiga ku-xiga inaa ayagoo guulaystay a xafladay doonta